wasaaradda cadaaladda maalmood aniga mar usoo nimid intii aan jaanaska isku helnay dad qaar waxay na weydiiyaan adiga corruption maxaa idin galay iyo la dagaalanka musuqmaasuq iyo musuqmaasuq wasaarad dowladda soo ma qabto wasaaradda maaliyadda soo ma qabto wasaaradda maaliyadda la dagaalanta musuqmaasuq marka qaar kale waxay musuqmaasuq waxaa la dagaalamaa xafiiska dacwo oogista ama xafiiska xidhiidhaha guud ee qaranka dad kale waxay yidhahdaan waxaa la dagaalamaa xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka asaga dadka waxaad xada soo xirxiro oo soo baaro oo isagun waa marka laakiin markaad si guud u dareento markaad si guud u fiirso waxaa arkaysaa inuu corruptionku uu yahay wax aad u ballaaran ama musuqmaasuq in lala dagaalamo iyo waxa marka brofesorku noo sharaxayay integrityga integrity waxa waa itaad ficilkii horta ku dhaqaaqinba inaad leedahay qob ama aada leedahay dareen ah waxaan waa xun yihiin ha samaynin in dareenka soorto mujtamaca uu ku biiro oo aan qofkii markuu dembigii dhaca kadib aan halaga daba ordin iyo baartaan las intaan la gaarina dadka mas-uuliinta hay-adaha dowladda ka shaqeeyaahay intuusan gaarinin in la baaro oo la ceebeeyo oo la maxkamadeeyo oo la baaro oo intaas oo bahdilaada intaan loo geysan ka hor bal in asaga loosi tababaro ama asaga laga sii waaniyo in oon waxaasu sharciga kuma banaanay ha samaynin oo qofku wuxuu ku leeyahay anugu waxasma samayn karo macanaa integrity dadnimadeeda insaaniyadeeda ayaa ii diideysa inaan sharciga ku xadgudbo inaan wax xado inaan wax musuqmaasuqo inaan si qaldan qof u hayrgareeyo inaansi qaldan qof aan fursad oo dad kale ay wada lahaayeen asagaan u siiyo anoo isticmaalaya awooddayda aan xafiis ku joogo waxaasuna qofka inuu marka hore oo kasii digtoonaado ayaa asara intaan ficilkii markay dhacaan kadib ka daba tageedi inkastoo in laga daba taga dee hay-ada loo diyaariyay ka daba tagay laakiin haddana wasaaradda cadaaladdu waxay ka mid tahay hay-adaha loogu talagalay inay ilaaliyaan anshaxa guud ee ah in ilaalinta hantida qaranka ilaaliyaan tusaale ahaan wasaaradaha qaar ka mid a markii aan wasaaradda imaanayna xeerkii wasaaradda cadaaladda lagu dhisay markii aan xoriyadda helnay lixdankii waxaa kamid ahaa xafiis weyn oo la yiraha xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada aan ugu nimid oo ku jira waajibaadka wasaaradda cadaaladda laga rabo qofka markaad guri iyo hanti yeelato inaad gurigaaga sabarloogada gurigaaga inta keento wasaaradda lagaa diiwaangeliyo sababto ay tabriig kamaal haddii isqabsi yimaado waxaa rabaa wasaaraddii inay kaa war qabto inaad hantida aad maguurtada adigu aad lahayd welina wasaarado badan oo shaqaa si kale waajita marka xarma inaan marka horeysa aan isdareensiino inaan shaqadan shaqa guud noo taala ay wada tahay xafiisada iska leh baarista iska leh ama xafiisada ilaalinta hantida iska lehna oo hadda ay xafiiska hanti dhowraha iyo wasaaraddii maaliyadda iyo nagala joogjoogaan inaan dareensiino annaga shaqadanood waxaa waaye inaan mar walba maadaama wasaaraddan waxay ka shaqeysaa sharci qorista waxaana mas-uul ka nahay inaan wasaaradaha dhan markay shuruucu soo qoraan nuuc walba sharcigu ha noqda hadduu sharci batrool yahay hadduu sharci argixisan yahay hadduu sharci maalgashi yahay inta badan wasaaradda waa lasoo marsiya waxaa loo soo marsiyaa inaan tifaftir ku samayno oo aan ka eegno inuu si guud shuruucda kale dalka u yaalo sababto ay tahay shuruucda markii dastuurka laga soo tagay shuruucda kale dalka u yaala waxa waaye waa xeerarka xeerka loo yaqaano xeerka ciqaabta iyo xeerka xadka ciqaabta soomaaliya xeerarka loo yaqaano waa xeerarka u waaweyn oo dalka jirta marka waa dastuurka markii laga soo tago marka maadaama wasaaraddii cadaaladda ay siyaasad ahaan mas-uul ka tahay in ay laanta garsoorka ku matasho hor imaanshaha laanta fulinta oo golaha wasiirada iyo madaxweynihiya inay markaas mas-uuliyad gaara iska saarto saasaana waajibaadkaas loo siiyey marka insha allahu tacaala waxaan rabna inaan waqtiga wada qaadano annagoo isku qalbi fiican waxba aan waxba kala hakranin inaan insha allahu tacaala si caafimaad qabto u doodno aan aqoontanada iyo waayoaragnimada kale aan kala weydaarsano inaan bal sida loo wajahayo inuu isaguna baartaan fiican kasoo sameeya marka insha allahu tacala soo dhawaada shirku waa noo furan yahay waana ku faraxsanaa inaan kala soo qayb galo.